afar boqol oo kun oo dollar weeye lacagtaas lacagta guud ee maqan ninkaasi la baxsaday ha afar boqol oo kun oo dollar weeye agoomo ayaa leh dad xanuunsan ayaa leh soo ma garan dad reer miyiga baa leh ganacsatada ka ganacsada xoolaha nool ee Soomaaliland ayaa sheegay in laga dhacay lacag gaadhaysa afar boqol oo kun oo dollar taas oo uu ka dhacay nin sariiflaha islamarkaana fadhiista bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa kaasoo ay muddo dheer u dhiiban jireen lacagaha islamarkaana ku urursan jireen dadka laga dhacay lacagta gaadhaysa afarta boqol oo kun oo dollar oo isugu jira rag iyo dumar ayaa arrintaasi ka hadlay waxaanay sheegeen in ilaa iyo iminka aanay garanayn halka uu ku sugan yahay ninkii sariiflaha ee lacagta u dhiiban jireen dad la dhacay oo bisha lixdeedii la dhacay iyo intii ka horreysay la dhacay oo dadkii xoolaha ka keeni jiray nagay leh fidis haddii goday bahal meeshii la odhan jiray khalaafe meel walba dadkii ka keeni jiray oo fara badan oo dadkaasi ay badan yihiin ayaa lacagtoodii la dhacay lacagtaa marka xoolaha la iibiyo waa la diri jiray waxaa loo diri jiray halkii ayaa dadka loogu celin jiray lacagta waa ninkii lagu shubi jiray maxamed axmed faarax baa la yidhaah ninkaasi lacagtaa sidii loogu dhiibay iyo dadkii magaalada oo iyana wax dhigan jiray oo wax ku shubi jiray meelay mareen lama arag afar boqol oo kun amba dhow afar boqol wax dheer ayaa lacagtaa lagu sheegayaa oo la caddaynaya oo dadkii tubayay suuqa waxaanu leenahay lacagtaa farahaa leh sidaasaa dadkaa loo dhacay waa isku wareegaysan yahay dadku waa ninkii fadhiisan jiray oryatanka hortiisa hudheelka maxamed cabdi waqooyiga gidaarka waqooyiga lacagta lagu shubi jiray meel walba meel uu dhaqaaqay meel uu tegay meel lagaga waramay bisha lixdeedun baa la waayay sidii loola xisaabtamaya lacagtaa loo waday ee wax walba u dirla lahaa tan ana taydaysi ada taaysi waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa jaarta iyo magaalada iyo dowladdaba in dadkaa lacagtaa leh bal waxaa inta iyo dowladdu inay raadkiisi doonto ninkaa oo la baadi doono dowladda iyo dabadba in la baadi doono oo wixii dadkaasi lahaa dadkaasi dad aan karsan baa ku jira dad anigu ka ugu yar baan hayo waa afar kun oo waxla waa ka ugu yar ugu lacag yar baan anigu waa boqolka kun waa toddobaatanka kun waa kontanka kun waa shan iyo labaatanka kun waa soddonka kun lacagtaasi waxa weeye waa lacag farabadan farabadan afar boqol oo kun oo dollar wey waxa weeyaan dadka la dhacay halkaa wada toban ayaanu nahay ninkaa muddo labaiyo toban sannadooda waanu la macaamili jirnay xoolaha ayaanu ka keennaa etoobiya xoolaha marka laga iibsada kaash baana laga iibsadaa kaashkaanu ku shubi jirnay markaanu kaash ku shubna uu noo sarif jiray dollar buu nooga dhigi jiray dollarkaana waxaanu u diri jirnay wajaale geeli iska soo daba dhacay iminka xooli iska soo daba dhacay markii aanu nin noo sarif uu yidhi waa nadiin sarifay halkii aanu ka xisaabtami lahaa inuu lacagtii naga siin lahaa ayaanu habeenkiiba weynay habeenkii arbacaad ayaanu weynay lacagtan anigu leeyahay waa toddobaatan kun dad badan oo shirkadaanu nahay laakiin lacagtaanu dhiibay geel iska soo daba dhacay buu ahaa saddex geeloo iska soo daba dhacay buu ahaa ina yaroo darawalo oo lacagta ku urursan jirayo na toddoba kun buu ka qaatay oo miskiin oo habeenna sii guda habeenna soo guda na wuu ka qaatay oo dollar yasnahaa ayuu ka qaatay markaa ninkaa waxaan doonaynaa dowladdayada iyo shacabka iyaga soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay noo qabtaan sawirkiisana waanu soo diraynaa ma garatay markaa waxaan doonaynaa CID-da ciidamada dowladda shacabka soomaaliyeed intuba inay nala gurmato ninkaa ay noola gurmato oy ninkaa meesha allaaliya meeshuu joogo ay noogu qabato waxaa jira maca lacagta aan anigu hayo agoomaa leh agoomo ayaa leh dad xanuunsan ayaa leh soo ma garan dad reer miyiga baa leh soo maad garan marka waxa weeyaan dadkaas masaakiintaa dad walwa dad masaakiina ayaa iska leh in dad naloo qabto ayaanu doonaa dal iyo dibadba naloogu qabta ninkaa wejigiisa sawirkiisa marka la arko in naloo qabto saddex kun iyo siddeetan doolar bay ahayd cali maxamed yuusuf nin la yidhaah caawa jawaa igu soo shubay ana daqiiqadii baan ku soo shubay markhaatigeediina waa kani garab fadhiya ninkaasi lacagtaa uu la tegey markii laysu geeyey afar boqol oo kun oo dollar waxbaa dheer waxa kaloo dheer dad wax dhigan jiray oo magaalada degan dad buu kirooyin guryaha uga soo qaadi jiray dad reer miyiga xoolahooda loo soo safri jiray waa loo dhigi jiray dad bal oo dhalahaabaa waraaqihii u dhiibtay lacagtii lacagtoodiina u dhiibtay oo yidhi cidii dhisi lahayd noo doon waxaas waa wada dhacan yihiin wax la hayaa ma jiro
inankaasi wadanka inuu ku jiro iyo inuu ka baxay annagu ma kala garanayno. Annagu waxaan nahay dilaaliintii saylada Hargeysa, ninkaasi wuxuu ahaa nin aanu lacagaha u soo diri jirnay. Lacagaan u soo diri jirnayna waxay ahaayeen kaash, ayaa lacagta u badnayd. Marka ninkaasi lacagtaa kaash ku sarifi jiray, kolkan lacagtaa kaashka u soo dirno, aanu u soo dhiibno, ayuu lacagtaa dollar ka dhigi jiray. Dollarkaasu dabeetana wajaale u diri jiro, saas u dabeetana lacagta u dhaafi jirtay. Bisha lixdeedii ayuunba habeenkii kolka uu shaqadii dhammaystay, cishaaygii baad cishaaygii, ayuu ninkaasi magaalada ka baxay. Say wararka u dambeeyay noo sheegay magaalada inuu waqtigaa ka baxay ayaa la noo sheegay. Lacagaha la sheegay iminka la sheegayna waa lacag ilaa 400 kun oo dollar oo li wax dheeriyin. Lacagtaasi lacag uu noo dhigi jiray maaha, waa lacag si dhex may jirtay oo noo sarifi jiray, dabeetana saa ku dhaafi jirtay. Intaa waxaa dheer, dadka lacagayo uga dhiganayay ama biilasha dhiganayay ama jagooyinka u hayay ama uu gawaadhi wakiilo uga ahaa ama jagooyin waxaan ku odhi ay wada lahaayeen baa ka mid ah. Ninkaasi waxaanu ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa sawirkiisiina waanu haynaa, waanu tusi doonaa meel kastuu joogo, meel kastuu marayo, in nambarada iyada ama nambarada marka aanu soo sheegno in lanoo soo sheego halkuu ninkaasi joogo ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa. waxaan kale oonu sheegaynaa dowladda Soomaaliland, waxaanu sheegaynaa in sidan lalana hawlgalo, taasoo aanu soo sheegnay oo aanu tagnay saldhigga, aanu tagnay xeer ilaalinta, aan tagnay warqadii lanooga soo sameeyey CID-da, aan tagnay aanu soo sheegnay in howlgal ballaadhan ay dowladduna ay nala samayso, ninka lanala baadi doono meel kasta oo uu joogana lanala baadi doono ayaanu u baahanahay. Ummaddaasi waa ummaddii xoolaha keenaysay, waa ummaddii ka keenaysay Itoobiya, ka keenaysay dabeetana kolka ay keenaan, dabeetana lacagtooda kolka la sarifo, sarifkaasi ayaa ninkaasi la marinayay. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa oo si sharaf leh uga codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed aan uga codsanaynaa, ninkaasi meel kasta oo aad ku aragtaan in lanoo soo sheego oo lanasoo nambarada telefoonada aanu meesha ku soo qornay lanaga soo garaaco oo lanoo soo sheego. Nin baanu dhowr iyo toban sannadood macaamilo la lahayn oo aanu ka sarifan jirnay oo lanoogu soo shubi jiray oo markuu dollar ka dhigay lacagta soo ururtana annagana noo sii diri jiray oo aanu ka sii qaadi jirno, aanu maxay tahay wajaale markuu noogu shubo sida bir haddana uga halka uga sii bedelan jirnay oo aanu ka qaadan jirnay. Marka dhowr xoolayo oo dambe iminka iska daba yimi ayuu naga hayay sidii lacagtii aanu maxay tahay u sarifo, lacagtii noo bedelo, lacagtii aan horta aanu kaa doonayna aanu u nidhi. Bisha lixdeedii ayaanu ninkii weynay habeenkii arbacadii ayaa noogu dambeysay, subaxii maanu telefoonkiisa xidhan aragnay. Inta aanu la macaamilaynayna wax masuqmaasaqa oonu ka shakino maanaan arag. Xaqii markuu mar isugu soo wada ururay ayaa ninkii meel alla jaaniyo cidhi meel u dhigay aanu garan weynay. Mar aanu talasoonta ayaa dhulka weydiinayna kaararkiisi waxaa lagu sheegay inuu ugu dambeysay dhubato sagaalkii iyo barhkii habeennimo maalintii arbacadii, habeenkii arbacadii ayaa la sheegay. Marka waxaa kaloo aanu suuqa ka maqalay inuu moobilo cusub iibsaday oo markaa kaarar kale uu gashaday uu kuwii iska tuuray. Marka inuu Soomaalilaanta dhexdeeda ku jiro inuu ka baxay annagu ma garan karayno. Waxaanu dowladda Soomaaliland ka codsanaynaa ninkaanu halkaas soo dhignay waanu dhacannahay, lacagtu xisaab male, qof walba inay ku tahayba xisaab male, waa dad fara badan, waxaa jira dad waalwaalan, waxaa jira oo dad waalan haysta, waxaa jira dad curyaamiin haysta, waxaa jira maxaan ku dhahdaaye dadaan waxba haysan oo agooma ah oon dharigaba maanta karsanaynin baa jira. Dadku way fara badan yihiin, cid walba way isugu jiraan. Waxaa jooga laba nin oo adeeradiisa mid uu xanuunsanaya xumad baa haysa la yidhi, kii kalena saldhiga New York isugu xidhay, aabihiina waa reer miyi baa la yidhi. Marka cid kalaanu la xidhiinay cid kalaanu aragnay midna ma jirto. Saylada subaxii ku kalaha ee nifneefka daabaxaa xidha ayaan anugu ka mid ahay, lacagana 400 oo kun ka yareyn ayuu ninkaasi dhacay. Magaciisa waxaa la yidhaa Maxamed Axmed Faarax ayaa la yidhaahdaa. Wareetanka hortiisa uu fadhiisan jiray, aniga faylkii guriga xataa wuu iga maqan yahay, fayl daaradan leeyahay xataa faylkeedi wuu maqan yahay. Shaani cid meel uu deegeeyay isagu baa dee ka warrami doona. Lacagtu aniga iga hayaa waxa weeye 900 dollar. Maxamed Ducaale Cabdi.